Rang National Council. Maxaan rabaa inaan ogeysiya dadweynaha reer Wajeer in saddex maalin kulan aan qabannay Ajurang National Council iyo xibinta la dhahaa Ajurang Council of Elders aan ka tashanayni xibinti oo Ajurang ay ka qaadan lahayd doorashada soo socota. Talada muddo dheer ay soo socotay, annagoo fiirinayna danti Ajurang iyo danti reer Wajeer. Marka waa tashanay, shan shiraan qabannay, shirarkii alxamdulilaahi waa ku guulaysanay, waa noo soo dhammaatay go'aan ayaan soo gaarnay. Maanta oo taariikhda ay tahay taariikh 14/2022, go'aan adag ayaa ka soo baxay resolution Ajurang National Council iyo Ajurang Council of Elders. Go'aankaas maxaa tangaasayn doono patronki ANC iyo ACE Honorable Ahmed Abdisalaan MP Wajir North yaa daadahaynay shirka oo patronka ah, tangaasayn doona go'aankii Ajurang as soo gaaray. Intiis patronka hadlin, maxaan nafaas hal daqiiqa aan siinaa chairmanki ACE codkiisa inaan la maqla, markaas ka bacdi muhashim waa qaadana. Waa Yuusuf Ibraahim, waxaan ahay chairmanka ACE Ajurang Council of Elders. Siduu chairmanka ANC ba sheegay, beesha way fariisatay Ajurang sida la sheegay, shan fadhiyaan lahayn. Fadhigii markuu dhammaadaba haddanana beesha ilaa gudaha hoosaan ugu noqonaynay. Waa la soo soo turaa maaragtay wixii jirjiro hoose ayaa maaragtay lasoo dhammaynayay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, maanta waxaan gaarnay go'aankii ugu dambeeyey. Iyada oo Ajuranka uu fiirinayo, waxay fiiriyeen sida la sheegay danta tolka, iyo waxaa la fiiriyey danta countiga Wajeer, Soomaalida ku nool oo dhan, oo xirfyada daafaha countiga ku nool. Marka sidaa la ajdigeed, beesha go'aan bay qaadatay, go'aan buuxay qaadatay oo nus ahayn oo ma aragtay laga warqaba inta ay beesha degta kulli oo Kenya laga warqaba, iyada oo kalsooni buuxda meesha iyada go'aankaas lagu gaaray. Marka sidaad la anjageed go'aanka isaga waxaa noo go'aamin doona siduu chairmanka horeba sheegay, mudanaha waqooyiga Wajeer Axmed Cabdisalaam isaga ayaa batroonka ah, isagaa af Ajurang ku hadlaya. Marka ana intaasaan kusoo gaabinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Labada chairman waxay ma aragta khuseeyaan chairmanka Ajurang National Council ANC waa arrimaha uga sarreeya oo talada Ajurang ninka chairmanka ka ah. Chairmanka AAC-na waa arrimaha county-ga ku saabsan oo Ajurangka ninka chairmanka ka ah. Labadii guddi markii la isku daro xisaabtooda waa 60, oodi ay ka kooban yihiin professionals, odayaal iyo dad xitaa culimaa u diina. Marka tii awgeed, sidaa ladiin sheegay, taladan muddo dheer ayay soo socotay. Uga dambeys saddex beri oo maanta ay ku saddex tahay ayaan u fadhinay. Go'aankii uga dambeeyay uun gaarnay ayaan idin soo bandhigaynaa. Go'aankaana waa go'aan aan ku idilna, waa go'aan afkii beesha Ajurang. Waxaan ku heshiinay inaan u tartanno nafaaska senetaga Wajir County iyo nafaaska women rep Wajir County. Sidaad ogeedeen, dooda ka sacad waxay ahayd nafaaska aan u tartamayno ma senetaba masi waa gavana. Soomaalida waxaa ilaahdaa cad burcad ninba afkiisaas la rabaa, soo maahan? Tii awgeed burcadiina ninba afkiisaas la rabaa. Tii awgeed aad baa beesha Ajurang indhaha uga taagtay nafaaskii gavanaga. Laakiin haddana markii la fiiriyey danihii badnaay odayaashan ay sheegeen waa danta beesha Ajurang iyo danta reer Wajeerba. Waxaan isku afgaranay
nafaska sinetaga hadaba cida ajuran ay haysato iyo nafaska women rep inaan u tartano waxaan la sameeyni doona partnership ciidaha kale oo Soomaalida ah oo countiga Wajir degan wajiga west haddeganato wajiga east haddeganato ama wajiga south haddeganato partnership ayaan la sameeyneyna siyaasad ahaan jirteen ma aragta line up wax la dhahay waa ay qabtaa Soomaa arrimihii line up ka ma dhinacaanan aadna mas dhinacaanan aadna waa hol noo dambeyso hadana aan ka fariisan doono go'aan aan ka gaari doono hadda maanta waxa aan ku heshiinay waa nafaasyihii cidda u tartami lahayd waana nafaaska sinetaga iyo nafaaska women rep wajiga county waxa ANC iyo ACE ayaa application qaadi doona dadka nafaasyahaas u tartamay application ka qaadi doona labada qof oo nafaaska u tartami kan sinetaga iyo kan women repna insha Allah waan ku heshiin doona waana adin soo bandhigi doona laakiin maanta waxaan taaganahay inaan nafaasihii lagu heshiiyo